وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى أحسن الله وبركات رمضان كريم مرحلة يسو نقض وعان دوكسي ودوكسي سريع غولاء سكدري سكول وحينو ما انتا غادان نحيسي لي من هالكي كسي ودينا بعدد وحوي وشيوغرافي فصلاد اللباد جغرافيا شابتر كان يمرين أنا وحوي شابتر كان صاغ هذا نين صايب فرني إيكوره محله غانا شابتر فايف سلمر كان حاسو مالن جغرافي وخوره ميا جغرافيا إلا هذا هاي جمهوريه سومالن ريبابلغ سومالن جمهوريه سومالني جغرافيا إلا هذا هاي حيبيه إنه صاح سنة عشرة ده هاي نفسه غدا نيجي هالكاي سومال لكو تالو أريا ده إيدا عضو هذي تاي relative location إسكده يا هذي تاي absolute location إسكده أريا ده سمو غلا ده إلا ده هاي سدوا خلاه هو بوع هاي هشوا يو صنعة حليه ده كل دوين أولي هاي حليه ده عملية ده قيان تاي حليه ده عملية ده قلان تاي أوسي سينسكا يدري سينسكا أوسي سينسكا نسكون يروح على سكول هذا جوجل يديرته dry season is kuma hal iskuulada xagaaga iyo jiilalka la iskuulada iyo waxay ku kala duwayeen waxaan maanta qaadanaynaa marka ee mowduucan hoosaadyada ku ugu muhiimsana oo loo yaqaan topography of Somalia dibi ahaan deegaanada ama gobolada Soomaaliland loo qaybiyo ama kala sasareynta Soomaaliland inta qaybood inta soone inta aag ee loo qaybiyo waxay inta badan loo qaybiyaa shan loo qaybiyaa maxay arday oo shan baa loo qaybiyaa shandaas waxay kala yihiin koow loo yaqaan guben een ogo hawl aa guben soone aga ama region labadaba way noolan karna aga ama guben soone nawaaxiga gud iyo sidoo kale golis sisiyada buurada gud kashalada ugu dambeeyna waxa loo yaqaan nugaal regions ama waxa loo yaqaan nugaal soone shanta ee gobol ama aag dabiiciyeed bay Soomaaliland leedahay waxaa leedahay shanta aag dabiici bay Soomaaliland leedahay shanta hadaba saddexdana ugu muhiimsan ayna waayeen doonayna inaan ka xusno ee siyaasada buuraleeda gelis oo garayna wax ka soo bilaabantay istiila iyo waxa socota gulis geographically marka inta badan sameysankeeda laga waramayo qoloyinka geographic waxay aaminsan yihiin in inta badan ay ku sameysantay waxa loo yaqaan diffraction diffraction Merchant in inta badan ku sameysantay diffraction merchant isku waxa weeye inagii foowan ku soo dhiganay aha ballet merchant iska ama saxan yareyasho dhulka xariiqdooda u dhaxeeyay inagii soo dhiganay oo ah conversion diffraction iyo transfer waa laba saxan yare mid midka kale soo wajahdo mid midka kale mid ay ka socdo iyo laba inta badan baaralaal ama laba isbarbar yaa isbarbar soconaya marka gulis waxa la yiraahdaa marka geographically dib loogu noqdo waxa ku sameysantay diffraction merchant isku sameysay oo ah saxan dhuleedka ay degan yihiin dhulka carabeed iyo saxan dhuleedka ay Soomaalidu degto baa inta badan midamidka kala ka dirkay dibeeto waxa inta badan soo buuxiyay meeshii uu ka sameysmay buuraleeda iyo badweynta ka hooseysa loo yaqaan Rurisi een gubena waxa weeye waa aag dhuleedka ka hooseeya buuraleeda gulis hoos uga rogan ee dhinaca waqooyi uga rogan isla markaana koonfurka soo xiga xeebta ee ama badda cas waxa loo yaqaan oogaduna waa dhulka taagee buuraleeda gulis uga soo rogan hawdka ama koonfurta hawdkuna inta badan waa dhulka isku siman ee isaguna koonfurta kaga yaala Soomaaliland nugaalna waa inta dhinaca bariga xigta ee inta badan depressionka ama dhulka godan ee ku tilmaansano nugaal marka aynu eegno hadaba saddexaas maxay ku kala duwan saddexda ugu muhiimsan ee aynu xusnay ee loo yaqaan guben hawd iyo loo yaqaan ogo maxaa faraqa u dhaxeeya ay ku kala duwayeen The Somaliland consists of three main topographical zones Somaliland waxay ka kooban tahay saddex
kala soo sarreyna dhulal ama saddex deegaan dabiici oo ugu muhiimsan ama aagag saddexda ugu muhiimsan ee ay ka kooban tahay waa guban oogo iyo saddexdii marka aynu soo barbardhigna maxay ku kala duwayeen the coastal plains of guban dhul bannaan xeebeedka inta badan guban loo yaqaanaa wuxuu ku yaalaa dhul xeebeedka ama badda loo yaqaano badda cas ee rirsiga loo yaqaano xeebta ka soo rogan sisada buuraleydeena hoos uga rogan ee uga rogan waqooyi inta u dhaxaysa loo yaqaanaa guban waayadiisa soona waa aag inta badan heerkulkiisu aad u sarreeyo isla markaana roobowga ka daa ay koobayeen xilliga lagu jiro xagaagii cimiladu ay kulushahay wuxuu inta badan gaadhaa kulayl wuxuu ka qabo 100 degree Fahrenheit buu gaadhaa temperaturekaas haddaba hoos buu soo dhacaayo inta badan wuxuu noqdaa normal buu ku soo noqdaa xilliga lagu guda jiro winterka ama jiilaalka lagu jiro halkaasoo inta badan dadka iyo xooluhuba ay jiilaalka gubanka ay ku soo bataan oo dadka ay ku soo xoomaan sababta ugu soo badanayaana aan idhi jiilaalka marka lagu guda jiro waxaan idhi roob baa ka daa loo yaqaana xays baa ka daa guban roobkaasi tigaada uu soo saaro iyo heerkulka uu hoos u dhiga darteed baa dadka iyo xooluhuba ugu soo bataan coastal range of Ogo dhulka taagee Ogo loo yaqaano isna waa dhulka buuraleysada buuraleyda golis uga soo rogan dhinaca koonfureed waa is high belatu waa aaga ama waa dhulka inta badan kor u taagan isla markaana koonfurka xiga waxaa loo yaqaano guban ama sisada buuraleyda golis it is elevation inta uu dhulka ka kacsan yahay badanaa ama oogadu waxay u soo dhaxaysaa 6,000 ilaa 7,000 feet bay u sahaysaa marka jooga badda laga tilmaan qaato maxaan idhi goli ooga xagee ku taalaa sisada buuraleyda golis bay ka soo xigtaa dhinaca koonfureed ka soo xigtaa intaa dhulka ka sareysaana waxa u dhaxaysaa 6,000 ilaa waxa loo yaqaano 7,000 feet marka heerka jooga badda la barbardhigo roobabowga ka daa way ka culculusiin oo ay ka waaweyn yihiin marka la barbardhigo kuwa ka daa gubanka inkastoo deegaanadan oogada iyada laftarkeedu ay ku kala duwan yihiin roobabku sida ay u kala helaan the plateau of Hout plateau of maxay Hout snow maxay waa inta saddexaad ama waa aagaga saddexaad ee dabiiciga ah ee Soomaaliland ay leedahay waa inta badan isna wuxuu wadan yahay oo koonfurka xiga oogo caadiyana ama si caama inta badan dadku way ku badan yihiin xilliyada weliba cimiladu ay qoyan tahay dad yooga iyo xoolaha ay dhaqanayaan way ku badan yihiin oo inta badan waxaa ku baqan xoolo dhaqatada aad ugu fara badan xilliga cimiladu qoyan tahay ama cimiladu ay rooban tahay aynu ku jirno guga iyo dayrta labadaba waxa loo yaqaano marka markay leenahay xilliga cimiladu ay qoyan tahay waxaan ka wadnaa gugada roobada dayrtana roobada labada xilli maadaama roobku uu daayo roobowga daaya dooga iyo tigaada iyo dhirta iyo daaqa ay soo saaraan ba xooluhu manfacsadaan oo ay quutaan sidaa daraaddeed baa dadka iyo xooluhu ugu badan yihiin waayo waa dhul inta badan aad ugu wanaagsan oo lagu ammaano inuu yahay dhul daaqsimeed lagu ammaano marka soo far waxaanu soo xusnay arday imiga ee topography of Somalia waxaanu shan weeyaan waa guban Hout Ogo golis iyo nugaal saddexda ugu caansan ee aynu xoogga saarayna aynu inagu dhiganayna inaynu kasoo qaadanaynaana waa Hout iyo guban iyo Ogo guban markaynu ka waramayno waa dhul bannaan xeebeedka ka soo sokeeya badda cas isla markaana xagga waqooyi uga rogan sisada buuraleyda golis waa dhul inta badan kulayla ah roobna kama da-o laakiin marka jiilaalka la joogo temperaturekuna hoos buu dhacaayo qaboobay ku soo noqotaa jawi caadiya oo moderate oo dhexdhexaada sidaa daraaddeed roob yarina uu ka daayo loo yaqaana xays roobka xayskaleeda tigaada iyo naqa iyo dhirta uu soo saaro ama daaqa uu soo saaro bay u guuraan dadyooga abaarsaday ee degan oogada iyo Hawdku sidaa daraaddeed baa xilliga dadka iyo xooluhu ugu badan yihiin oogada markaynu ka hadlayna isaguna waa dhulka taaga ee koonfurka xiga sisada buuraleyda golis inta uu dhulka ka sarreeya waxaa lagu qiyaasaa maadaama dhul taaga yahay 6,000 ilaa 7,000 feet marka jooga badda la barbardhigo uu ka roob badan yahay kana roobaba culus yahay marka la barbardhigo gubanka inkastoo isaga laftirkiisu ama deegaanada laftirkeedu meelaha ay ka kooban tahay
ay roobooga ku kala duwan yihiin. Hawdna isna waxaa nidhi waa deegaanada waran ama baahsan dhinaca koonfureed ka xiga dhulalka taaga ee loo yaqaano oogo. Hayvili baabuleetir during wet seasons aad buu dad badan yahay oo dadku way ku soo xoomay yihiin iyaga iyo xoolahooguba inta lagu guujiro marka ximiladu ay qoyan tahay ee gugayo dayrta. Sababta it is important for grazing wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dooga dhulaaqsimeysa, doogana deya daaqsimeedkana waxaa quutaa xoolaha nool. casharkeenii maanta halkaas aynu ku soo gabagabanaynaa. Asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wa mahadsantiin.